gudoomiyaha guddiga jaamacadda Hargeysa Dr. Sacad Cali Shire waxa uu sidaas ka sheegay kulan guddiga jaamacaddu u yeesheen kaasi oo ay ku shaacinayeen heerarka lacagta fiiga ee laga qaado ardayda wax ka barata jaamacaddaasi waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa aniga ku hadlaya magaca guddiga jaamacadda runtii waanu ka xunnahay dhacdadii dhacday ee la xiriiday arday ka mid ah jaamacadda muu ahayn fal yacniga islaax u ah ardayda amba islaax u ah jaamacadda amba islaax u ah qaranka guud ahaanba waxaan kula doonaa inaan runtiina uga mahad celiyo sida wanaagsan ee ardayda jaamacadda guud ahaanba ay u ilaaliyeen nidaamka iyo sida wanaagsan ee maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ay u maareeyeen arrinkaas haddii ay tabasha jirto sideedaba waxa wanaagsan in si nidaamka waafaqsan loo xalliyo oo maamulka loola yimaado wixii dhibaatooyin amba tabashada jirta dabeedna iyadoo la eegayo awoodda iyo nidaamka jaamacadda markaa sidaa lagu xallilo si wanaagsan oo salmi ah oo cid walba raalli ka tahay sidaa ay tahay jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda aan hubaanay inay tahay ugu fiiga yar leh oo jaamacadda ugu fiiga yar leh marka iyadii taa la tixgeliyo baahidaana la tixgeliyo waxa runtii guddigeen bay nagu waajiba si aynu tacliin tayo leh u helno inaynu u hurro waxa jaamacadda ay u baahan tahay waanu dareensanahay waa ka warhaynaa inay dadka qaar dhib ku tahay dadkeena badiisa waaba ku dhibba weeye laakiin dee carruurteennaynu maal gashanayna oo isu dhibayna marka intaas la wada fahansanaado oo la fahansanaado jaamacaddu inaynu wada leenahay guddigeenba wixii ka xumaadana wax inaga wada xumaaday maaha wax ka xumaaday maamulka oo keliya wixii u hagaagana waa wax u wada hagaagay innakoo dhan dawlad iyo dadweyneba sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa isna dhinaciisa tafaasiil ka bixiyay lacagta halkii semester laga qaado isagoo xusay in jaamacaddu ay u baahan tahay adeegyo kala duwan isla markaasina qarashka la'aantii aanay markaasi waxba socon karin isla markaasina loo baahan yahay in arday waalid macallin iyo guud ahaanba mujtamacu ay hareeraha qabtaan sidii loo horumarin lahaa jaamacadda isla markaasina ubadkeena buuli ay u kasban lahaayeen aqoonta qaybaheeda